الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ما بعد أيها الأخوة في الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إلهي تبارك وتعالى أيان خير رضا ويدي سنين حمان ودنا كما قلنا ما قانو لقد مالية نوال مقلية لقد عربي نوال مقلية

iyo ardada iyo dhammaan exuduurka kasoo qeybgalay nadawada mashaa'ikhda iyo culimada mushaarakeyneysa dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa ilaahay tabaaraka wa tacaala towfiiqda haydiin wada waafajiya dhammaantiin ee jaamacaddan allaha ka dhigo mid laga faa'iideysto iyo asaatideedadaba oo cilmi naafica laga qaado oo laga xambaaro aada baan ugu faraxsanahay inaan munaasabadan idinkala qeyb galo walow aan idinka fogahay adana inaan saaka idinkala qeybgalonadwada aad baan ugu faraxsaahay aaakum llaukyra baaraka fiikum haddii aan gudagalo wix warka ama cunsurka laygu talagalay iaa wax ka idhaahdo si kooban cilmiga barashadiisu waa laba qeybood baa cilmiga loo qeybiyaa cilmina waa cilmi diineed iyo wixii u adeegayo culumta wasaa'ilka ah cilmina waa cilmigan ee adduunyada ah oo isagana qeybtiisa naafica furuudul kifaayaatka lagu tiriyo laakiin qur-aanka kariimka iyo sunnada nabigeena sl al caley wasalam haddii cilmiga la itlaaqo inta badan waxay ku dhacaysaa cilmiga shareecada ama cilmiga diinta isaga ayaa asal ah wixii kalena isaga ayay ku dhisan yihiin oo u baahan yihiin cilmigu e si ahaantiisaba iyo barashadiisu waa oo daruura layidhaahdaa waa daruura bal hiya acla daruuraat baa la yidhaahdaa baahida bini aadamku uu qabo mida ugu muhiimsan weye waana mida ugu saameynta badan noloshiisa bal culimada qaarkood waxay leeyihiin barashada cilmiga iyo ruuxu inuu waxbarto waxay ka horeysaayoo e, ka muhimsan tahay bay leeyihiin cuntada iyo cabitaanka iyo asaasiyaadka kale ay noloshu ku taagantahay alimaamu axmed ibn xambal caliy raxmatullah imaam ahla asunnah ayaa waxaa laga sheegaa inuu dhihi jiray annaasu axwaju ila alcilmi minhum ila altacaami washaraab dadku ee cilmigay uga baahi badan yihiin eecabitaanka iyo cunitaanka maxaa yeelay cunitaanka iyo cabitaanka haddii la waayo waxaa dhimanaya waa jidhka haddii se cilmiga la waayo waxaa dhimanaya waa ruuxda ruuxda iyo jidhkana ruuxdaa muhiimsan oo iyada ayaa inta badan mudnaanta leh sidaas daraadeed e waxay tilmaamaysaa ahamiyadda uu leeyahay cilmigu iyo sida aan looga maarmin oo dadku ayna uga maarmin sidaas daraaddeed ayaa qur-aanka kariimka iyo sunnada nebigeennaba sal aley wasalam waxaa laga fahmayaa ama la dhihi karaa way ku cadyihiin inuu yahay waajibka ugu horeeya ee ruuxa laga doonayo shayga ugu horreeya ruuxa ku waajibaya waa macrifatu rabbihi إنو ربيجي قرطو مركل للي يهي معرفة ربي هنا وحالقا وضا إيه الله تبارك وتعالى إنو قرطو حقوق ديسة إيه يسيدي او لها يا إيه ربي تبارك وتعالى صفات كيسا يوحى إيه اولي هي يا إيه سيدي الى لها انو برته ايا وحو يا هي اول واجب سيدا سدردد ايا الله تبارك وتعالى وحو البكور مريي وحقرانك كريم كارب يكويدي تبارك وتعالى فعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وحربي تبارك وتعالى نبي قيسو لها اللي خطابك عي فعلم أنه لا إله إلا الله علمي يا قون ويالو إد حق لقو عابد إني سنشرين الله مويه ذنبك بيغاغنا إله ويدي سينو كورنا منين تنقو ويديه مركب ميشا آياد وحيكو عدهي لا إله إلا الله وأساسك الدين تا آه، علمي لآن الله تبارك وتعالى كمان يقول علمي جيبو كهر مريي، فعلم بألا جهر وكذلك هذا الكينا فعلم بألا جهر مريي، فعل كي روحو سمينه يا فالكينا وحال جهر مريي فعلم، علمي جو مركوحو كهر ريا، هذا الكا يفعل فعل كا علمي جا كهر ريا، وانا معناها امام البخاري عليه رحمة الله وصحيح سكوب بابي مركي أولها باب العلم قبل القول والعمل علمك وحكه الرياء فالكات هذا الكات كه الله يسو علمك ايا كه الرياء مركو لها امام البخاري عليه رحمة الله آية نسود سودري علم فاعلم انه لا اله الا الله واستغفر لذنبك الى اخر الايه <applause> معناها ايه المامه يسوح <applause> migu cilmiga haddii aan ruuxu uusan wax ku salaynin oo wuxuu samaynaya wax cilmiyeysan uusan ka dhigin wax soconaya ma aha wax ilaahay yeelayana ma aha tabaaraka wa tacaala marka e halkaasay ka caddahay alimaamibnu munayir caleyhi raxmatullah markuu tarjamada imamulbukhaari saxiixiisa uu ku baabeeyey markuu furfurahayoo tarjamada uu sharxayey waxa uu ku sheegay cilmiga waxaa loogu hormariyey li-ana cilmigu wuxuu hagaajinayaa buuuhi niyada niyaduna waxay hagaajinaysaa oo saxaysaa camalka iyo ficilka iyo qowlka ayay hagaajinaysaa marka camalku niyala-aan ma asaxo sidii xadiidkii nebigu ahaa sal aley wasalam inama alacmaalu biniyaad niyadiibaa cilmi u baahan niyadiina camalkii baa u baahan sidaasay isu daba yaalaan oo isu saxayaan sidaas daraaddeed ayaa waxaa xaqiiqadu ay tahay ruuxii aan cilmiya aqoon lahayn ilaahay ma caabudi karo adduunyadiisana ma hagaajisan karo waa gebidhaclaynayaa waxyaale badan baana ka khaldamaya isagoo isla quman oo ay la tahay inuu qumanye waana ta marar badan dhacday wey qodobka xigaayo waxweeyaan ummaddan ilaahay tabaaraka watacaala uu barakeeyey ummadda nebi maxamed sl le wasalam oo aynu ka mid nahay allah tabaaraka watacaala wuxuu ku xifdiyey cilmigu ku xifdiyey goorta la waayo ama ay yaraato aathaarta cilmiga shareecadu markay yaraato oo mujtamacu ay ka jeesadaan oo intii taqaanayna ay tagaan oo dhintaan intii kaleete ka dambaysana aynan danayninoo waxyaalo kale lagaga mashquulo markaasi waa marka ummaddu ay fitanka gelayso oo fitanku ay xoogaysanayaan oo dhexdoodu isku fitnoobayso oo cadowgu ka faa'iidaysanayo oo dhallinyaradeedu ay lumayaan oo shubahaadkaiyo shahawaadku ay qaybsanayaan markaas weeyaan inta cilmigu faafsan yahay ummaddan waa ilaa shan tahay intay culimmadeedu dhex joogtana baadi iyo waa ka dhowrsoon tahay sidaasi waa sida, sida, sida uu tilmaamayo حديث النبي صلى الله عليه وسلم في صحيح البخاري من حديث عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله تعالى عنهما وكان النبي يقول صلى الله عليه وسلم ان الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه اله العلم مركو قاضيو وما قاضو انه قلوب علماء يا يقان يا لكن علمي وحال لو ان علماء لا oo culimmadu dhammaadaan oo dadkii aqoontii cilmiga xambaarsanaa ay tagaanoo toodii u timaado kadibna markay dhammaadaan oo dadku waxay diin ugu laabtaan ay waayaan markaasaa waxay weydiinayaan dad aan aqoon lahayn oo culimmo ay moodaan oo shaatigii culimmada u gashada ayay markaa wax u raadsanayaan o diin u raadsanayaan markaasaa nebigu wuxuu udhi sal l waslm fa aftaw bikayri cilmin fadalluu waadaluu buuna salwsalam kuwaasi culimolamoodka ah yaa markaa dadkii u fatwoonaya oo waxay diin ka dhigayaan bay u sheegayaan iyaguna waa lumeen dadkana waa lumiyeen buu nebiguri sal ly wasalam marka ummadda lumitaankeeda iyo inay jidka ka habowdo iyo inay masaalixdeedii adduunyaiy tii aakharaba ay lumiso waxaa sabab u ah cilmigii iyo culimmadii oo dhexdeeda ku yaraaday intay marka culimmadu iyo cilmigu dhex joogaan ummaddu waa ilaa shanto waa xifdisan tahay waxaa kaloo tilmaamaya xadiistii nebiga markuu ka waramayay sal ly wasalem fitanka dhici doona ee tamuuju ka mawjilbaxri fitanka waaweyn ee masaa'ibta ah ee ummada nolosheeda saameyn doona markuu nebigu ka hadlayay imaanshaheeda aakhiru zamaanka markay imaanayso nebigu wuxuu ku sheegay sal ley wasalam waa marka cilmiga la qaado yurfacu alcilmu wa tanzilu alfitan cilmigiibaa la qaadaya oo la koryeelayaa kadib markaa kadibna fitan iyo masaa'ib ayaa ummada ku dhacaya oo m ahadiinteedi adunyaediibasaamsidasdaraadeed xaqiiqadu waxay tahay walaalayaal ummada nebi maxamed s l wasalm bilowgeediina cilmibay ku bilaabatay oo aayadihii ugu horeey soo deg nabigeena kusoo degay s asalm waxay ka hadlayeen cilmi iyo barasho iyo qalinbay ka hadlayeen iqra' bism rabikaaladii alaq halaq alinsaana min calaq iqra o rabuka alkram yacni waa cusub oo qalin iyo barasho iyo akhrin ah ayay aayaduhu bilaabeen oo ay ummadda ynwaxw aayadihii ugu horreeye soo degay ayay tilmaamayaan marka waa ummad waxbarasho waa ummad qalin waa ummad wax ahrin waa ummad cilmi iyo aqoon le wey aqoonta laga hadlaya eee diintu ka hadlaysana mar walba waxaa asaaso aqoonta diinta asaluah

oo dowladdii iyo nadaamkii iyo sistamkii shaqaynaya laftiisa hagaajinaysa yaniwawiyadaa saas uah eediinm cilmigaasi ilaaha tabaarak watacala xaggiisa ka yimid sidaas daraaddeed ayaa qur-aanka kariimka meela aad u fara badan ayuu alla tabaarak wa tacaala ku muujiyey ecilmiga iyo mx aha wanaaggiisa iyo cilmiga iyo ahmiyadda uu leeyahay waxaa ka mida ibnulqayim caleyh raxmatulahi kitaabkiisa miftaaxu daaris sacaada taqriiban eboqol iyo dhowr iyo konton iyo waxbuu gaadhsiiyey markuu ka hadlayay cilmiga fadligiisiiyo adduunyada siduu uga fadli badan yahay culuumta adduunyada siduu uga fadli badanyahay taqriiban wuxuu gaadhsiiyey tiro aada u fara badan intaasoo weji buu ku keenay waxaa ka mida allaha tabaaraka wa tacaala dadka aqoonta leh cilmiga leh ayuu markhaati gashaday وحو مرخاتي أُغرق شي لقى مرخاتي قع شيء قوين وين أتوحيد كيساه وحو اللحي ديدي مرخاتي فوركا ملائكتا الله الله مرخاتي فوركي سيا ملائكتا مرخاتي فرقى إذا أيوه أهل العلم قى مرخاتي معناها وحي تلمامي سام منزل دا إيا بوسكا الله تبارك وتعالى أوقار شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط يعني مرقاتي فوركيس يكي ملايك توحو كوسة دحيي متكي دتكي علمي يا قون تحن بارسنا سيدوك تبارك وتعالى وحو كفض لي دتك انتو دك مصي من أيقيا دتك سيد الرب تبارك وتعالى قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون ميي ميهن كوا آن محو يكون أقون تلي يكوا أقون مصي أه سيدة الله تبارك وتعالى كوا آن أقون أولا هين علمي شريعة يدين تو علمي اللتي مدى حق ألا تبارك وتعالى وحو كرد داد إن دلا أو كلي إن دلا أو إسكاها قب سنة يه أو محو آن إيه إيه إن حتى أي وحكو لها آن لهين أيو تبارك وتعالى كرد داد سيد القرآن الكريم كربي كت المامي أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى والعد ويحي أد... ألا حقي سأسود كيميد أو ألا سود شي أو حق الرب يقاه كسود جي عدة أقوان تقوله ما وحي لم يتعدي إن ضلأ أو كله يعني وحي الروح أن وحي إلهي حقي سكيميد وحي جي سود جي كتاب كي قرآن كها النبي جا علوم تلاج قاتي تلاج فهمي ريد أن أقوان أولا هيني وروح إن ضلأ روح إن ضلأ نود جرنا إنسان نلشيسه وروح سكها جب سنة يا و الروح بيد علينا يا وروح قياس إيه السجن والمحوه هاي ملأي إيه السجن والوي سيد أصدرادة رب تبارك وتعالى يجنا إيه أماني علم جادتك وين رب تبارك وتعالى إيه جاهلين تأنا آدي آدبا صفات حن حن النبي نبي محمد صلوات ربي وسلام عليه في القرآن الكريم الله تبارك وتعالى شيء كليه إيه و كويري الله ويدي سينو كوسي وعلمك شرع دوه wqun rabbi zidnii cilma ibnuqayim wuxuu leeyahay sharaf intaasaa ugu filan cilmiga shareecada maxaa yeelay haddiiba nebi maxamed la amray inuu ilaahay weydiisto ziyaado cilmiga ah ii siyaadi wuu haystaa laakiin ii siyaadi waad garanaysaan qisadii dheerayd ee dhex martay ee khadir iyo nebiyulaahi muuse calayhi waalaa nabiyina asalaatu wasalaam oo nebi muuse fi saxiixi albukhaari wakayrihi reer bani israa'iil buu ka dhex istaagay kadibna hadal buu u jeediyey kadibna nin baa su-aal weydiiyey wuxuu kuyidhi muusew ree bani sr yacni dadka dhulka inta joogtaaa ugu cilmi badan muuse wuxuu yidhi anaa ugu cilmi badan arrintaasaa lagu imtixaanoo imtixaan ka dhashay kadibna rabbi wuxuu ku yidhi muusow waxaa jira adoon adoommadayda ka mida oo dhulka joogoo kaa cilmi badan نبي موسى عليه وعلى نبينا الصلاة والسلام وحو يريد الله سينغ وغو تغي كرا وفير صدا وكا مركا جيد كتنير مري ايه خضر او تغي سورة الكهف لغشي كي ايه جيد كا ايه سفر تا ايه غلين الرفاد بضم بي كلا كل مين سيدا قرآن كريم كبار ربي كتب مامي تبارك وتعالى مركو ليه آتنا غداءنا لقد لقينا من, صف من سفرنا هذا نصبا yacni qadadii cuntadii inoo keen dhib badan baan la kulan waa rafaadnaye safartan waa ku rafaadnaye bal cuntadii keen buu leeyahay yani fatihiisii u adeegayey marka meeshaa waxaa ka muuqata cilmiga loo rafaado ee loo dhibaatoodo jaabi bn cabdilaahi radi allahu tacaala canhu a ardaah yani waxa weye hal xadiid oo uu maqlay oo uu damcay inuu aaabi saxaabadii nebiga ka mida ka hubsado يو بيل كامل الشام وسيل انتو قاديد قاتي او نيف قيل ايب سدي ايو تشد نير او قلي بيل بو سي سعدي هل حديث بو سوهو بسنة يي علمي قيمة لها او محوها وحي قرنة ينقدر كا ايا قليه الله تبارك وتعالى وخصيصي علمي قا يهل كيسة ووحو كو خصيصي اينا يدادك مؤمنين تأسل لديريهين ايمان جود قود او مؤمنين تا كو كوريالو ayaa haddana si khaasa alla wuxuu usii doortay dadka cilmiga iyo aqoonta diinta xambaarsan sida rabi ilaahi tabaaraka wa tacaala yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaad allah darajaad buu u koryeelay muminiinta markii mu'miniinta la sheegay oo caam ah ayaa si gooniya waxaa loo khasisay kuwa cilmiga xambaarsan yacni ta hore way galeen oo aamanuu way galeen والذين أوتوا العلم هذا نقول الله وتخصيص بعد تعميم بالليل هذا وحين تلمام يسام خاصة إيقال الله سينيا دادك إلهي تبارك وتعالى دادك أقو سيتوي دادك أقو أخيار سموي دادك إلهي أقو تشعليا أدو سوي سيد أصدراد ديد بامرك إلهي دمعي آبهن آدم إن فضل جيسا لموتيو وملائكة الله فضل جيسا آدم عليه وعلى نبينا الصلاة والسلام waad garanaysaan qisadii dhowr meelood qur-aanka ku timid suuratulbaqara bilowgeeda ku soo aroortay markii malaa'igta allauu yidhi u sujuuda aadam oo ay weydiiyeen su'aala ay weydiiyeen allah tabaaraka wa tacaalaa malaa'igta wuxuu ku qanciyey inuu muujiyey aadam muxuu ahaayey fadligiisa fadligaana laguma muujinin jago iyo kursi xoolo badan iyo adduunyo magac laguma muujinin laakiin waxaa lagu muujiyey cilmi baa lagu muujiyey wacallama aadama alasmaa malaa'igtu markaasi waa kuwii markaa kadib u sujuuday markii uu macalin u noqday sidaas daraaddeed cilmigu waa cilmiga waa midka bini aadamka sharafka u yeela ee qiimaha u yeela weeye aakhriya adduunba maxaa yeele cilmigu waa nuur waana nolol weeye jahliguna waa geeri iyo mugdi weeyaan sidaas daraaddeed baa ibnuqayim caliy raxmatullah wuxuu leeyahay shar oo dhan jahli baa asal u ah khayr oo dhanna cilmibaa asal u ah xaqiiqaduna taa iyadaa wey qiimo ma laha walaalayaal adduunyadu waayahan dambe dhibka jiraayo wuxuu yahay caalam iyo wakhti waxaan joognaa ee yacni wax wey maaddada la caabudo oo wixii ilaahay tabaaraka watacaala qadariyey oo uu qiimeeyeyna ee la qiimo tiray wixii aan qiimaha lahayn oo liitayna xoogga la saaray caalam waxaan joognaa ee biniaadamku iska noqday cabdudirham wa diinaar edirhamka iyo diinaarka iyo muuqaalada adduunyada iyo kuraasta iyo xilli la qadariyo oo la caabudo heer in la caabudo ay gaadhsiisan tahay ayaynu joognaa sidaas daraaddeed baa wixii ilaahay qiimeeyey oo sharafta lahaa ayaa dadku ka sii socdaan oo aad iyo aad loo gacan bidixeeyey laakiin waxaad ogaanaysaan محو هاي حقيقة وحقيقة حتى هدي اللي جتها خير و وخير حتى هدي دتكو كتشي سدان ولا جو دتها اسمه بدليه حمانتي الشر كنا وشر وحي و تنا تا حتى هدي دتكو كوا ضداتان سيد ربي تبارك وتعالى إنه شيء محو هاي ينو قرآن كريم كإنه هاي محو هاي خبيث وخبيث ولو أعجبك هبكو يا بقليه سكست هدوء بدي يا شيخ حنا وحنا يا و ونكسنا ووناكسين النبي جن صلوات ربي وسلام على حديث أبو هريرة الترمذي صار وكيلها الدنيا ملعونة ملعون ما فيها إلا ذكر الله وما و... إلا ذكر الله وما والاه أو عالم ومتعلم إلا ذكر الله وما والاه وعالم ومتعلم بمعنى وحوي الدنيا ذو إله وكفك تهي قيمة ملها إلا إله الذكر جيس إيا وحي الله حريرة إيا ميد عالم والدين تيقان إيا ميد وحبرنا إي يا شرفت مركب ولا وحي cilmigaasi barashadiisa cilmigu waa xaakim wixii kaleetana waa maxkuum calayh cilmigu isaga ayaa wa xukuma isagaa nolosha xukuma wixii laysku khilaafa isagaa loola noqdaa isagaa dadka kala saara isagaa dadka haga waanaga yani had iyo habeenba ilaahay weydiisanayno maalinkii ugu yaraan toddobiyo toban goor ayaa waxaan leenahay ihdina asiraata almustaqiim allaw dariiqa toosa nagu hanuuni allo na tus allona waafaji ila nagu sug ariqa toosani muxuu yahay waa tariiqu alcilmi annaafic waalcamali asaalix ilaahu cilmigii nafciga lahaa ibar oo i tusoo iwaafaji ku camalfalkiisa iyo ku dhaqankiisana ilaahu iyadana iwaafaji sidaasaad ku ducaysanaysaa had iya habeenba toddobiya toban goor ugu yahaan shanta salaadood waa toddobiya toban ragcadood markaan sidaa leenahay oon leenahay ilaahu cilmiganna bar ilaahuu nawaafaji ilaahuu nagu sug ilaahu kudhaqankiisa muxuu ahaay e muxuu ahay ee noogu kaalmee sidaa markaan ilaahay u weydiisanayno waa inay dhaqankeenna ka muuqato waxaa jira walaalayaal meela badan oo hadda adduunka siduu u badan yahay ee kulliyaadkii shareecada iyo diinta barashadeedii iyo waxaad moodaa dadku sibaa waayahan looga socdaayo culuumta kaleetaa xoogga la saarayaa waxaad mooddaa in lagu yidhi ruuxii cilmiga diinta barta ay rasiq heli maayo waa khuraafo isticmaalku ka tegey weye waa khuraafo ay gaalada iyo inta la socotaay abuurayaan weeye xaqiiqada jirta ay waxay tahay rasiqan ilaahay baa qoray tabaaraka watacaala kumana xidhna marar fara badan aqoonta kuma xidhna waxaad arkaysaa mid aqoon-yahana oo culumtii adduunyada soo dhammeeyey oo brofesoor ah oo intaasoo takhasus haysta haddana mid jaahila macallin u ah mid jaahila muxuu ahay shaqaalo u ah mid jaahila shirkadiisa ka shaqaynaya risiqan ilaahay baa bixiya tabaaraka watacaala risiqan sida qur-aanku inoo sheegay nebiguna inoo sharxay salawaatu rabbi wasalaamu caley inoo caddeeyey arsaaqdu waa sii qornayd arsaaqdana waxyaalaha lagu raadiya waxaa ka mida in waajibkii ilaahay kuu diray aad gudato macaani fara badan oo dadaalka aan ahayn oo waxaa jirta iasbaabta risiqa keenta kamidoo qur-aanku inoo sharxay haddii marka waxweeye fikrad iyo ay jirto wax layska dhaadhiciyo oo ah ruuxii diinta bartay waa wadaad aan waxba helaynin oo rasiq helaynin oo nolol hoose ku noolaanaya sax maaha khuraafadaasina waa khuraafo hadda burtay laba arday oo midna iskuulka galay oo sekendariga ka baxay oo intuu iskuulka dhiganayeena intaasoo kharash lagu bixiyey iyo macallinkii qur-aanka bartay oo diinta bartay intuusan meel fogba sii gaadhinba maanta isagaa ka nolol fiican isagaa ka qalbi deggan isagaa k mxuu ahaay ka xasiloon asagaa mwax soo saarka xataa marar badan kaga fiican sidaas daraaddeed walaalayaal waxaa muhim ah macneheedu ma aha culuumta kale yaan la baranin culuumta kale ilaa heer waxay gaadhsiistaa furudul kifaayaad waaye in ummadda qaar ka mid a ay bartaani waa laazim waay waa waajib wey baahidaa in la daboolo laakiin in laga dhigo iyadii asaas laga dhigo tii diiniga ahaydna lagacan bidixeeyo masaladaasi waa halaag iyo baaba weeye intaasi haddii aan kaga baxo ahmiyadda cilmiga iyo barashada diinta ee wax yar aan ka tilmaamo ee aadaabta loo baahan yahay cilmiga marka la baranayo aadaabtiisaa waxaa ka mida ardaygu inuu sabir iyo adkaysi u leeyahay dadaalna ikayimadoinuu la yimaado li'anna cilmiga sida ilaahay sunnadiisa ah alcilmu laa yunaalu biraaxati aljasad yani raaxa laguma gaadho nasiina laguma gaadho ilaahay wuxuu ka dhigay shay kaali ah oo lagu gaadho tacab iyo rafaad iyo dhibaato iyo dadaal fara badan kadib lagu helo ayuu ka dhigay marka in sabir la yimaado qodobka labaade waxa weeye cilmigani waa cilmi xagga ilaahay ka yimid oo sharaf leh waa in marka adoonka baranaya ama ardayga baranaya ama ardayadda baranaysaa ikhlaas loola yimaado wa ilah dartii oo aan dana kale ayna ku jirin haddii ay soo gasho cilmiga diinta eed baranayso adduunye ku gaadh oo magac ku yeelo oo jago ku hel oo halogu ammaano ya oo dadku muxuu ahay e xaggaaga ha soo mareeno ha kuu soo jeedsadeen markaas waxa way waa cilmi baraka la'aanu noqonaya xataa haddaad barato cadaabna waa ka dhalanayaa laakiin xadiidka nabigeenuhaa sal lay saam man tacalama cilman mima yubtaga bihi wajhu اllaah laa yatacalamhu ila liyusiiba bihi carada min adunya lam yajid carfa aljanna ruuxii cilmi barta علمي قاسو كان إلهي وجهي سلوق الرادية وعلمي شرع هذا أو أسرعون أبرني إن إنه الدنيا كوه لما يوحك له وما برنيه آخرة شن هذا عدي عرفت هذا مهل أبو نبي صلى الله عليه وسلم حديث كي كلا النبي صلى الله عليه وسلم من تعلم علما ليجاري به العلماء أو ليماري به السفهاء أو يصرف به وجوه الناس إليه أدخله الله النار روحي علمي قبرته oo u barta keliyata inuu culimmada uu kula tartamo yacni wx wey dadka inuu yani wax wey caalim culimmada ka sarreeya ama lamida ama ku la garabtamo inuu noqdo ama wuxuu u bartaa dadka u sufahaada iyo waxmagaradka inuu kula murmo oo kaga reeyo ama wuxuu u baranayaa inuu dadka xaggiisa usoo jeediyo o layidhahdo waa sheekh hebel waa ninkii khatarta waa aqoon-yahan inuu dadka indhihiisoo jeedsado indhahooda <muchos> soo jeedsado ruuxa noocaasoo kala ilaaha naartuu geliyaabuu nabiguui salawaatu rabbi waslaamu leyh marka cilmigan waa cilmi shariif aa cilmi sharaf leh hadduu sharaf leeyahayna adduunye aan qiiman lahayn loolama qasto aduunyada wa iska imaani magacu iska imaani mwiii nafciga ilaaha kugu siinay waa iska imana waaa layidhadaa maqaasid taanawiya layihahdaa waa ujeedayin taanawi aho aan marka hore ahayn marka hore waa ilaha dartii marka hore adgu m aha ha ku anfaco marka waa inaad ummada ku anfacdo waa inaad jahliga kaga baxdo waa inaad ilaahay ku caabudo waa inaad ilaahay ku raaligeliso niyad wanaagsanoo nocaas waalaga maarmaan cilmiga adaabtiisa waxaa kamid a in lagu camalfalo culumta nadariga maah culumta waa laba qeybod midna waa culum iska nadarigo falsafad ah culumna waa culum camali ahoo loogu talagalay noloshaada inay wax ka bedelaan markaad wax barato waa in dhaqankaagu isbedelo dabeecadaada isbadsho yani waxweyaan qaabdhaqankadadkaula dhaqmaysaisbadasho e xuduudaad ilaalinaysa waa inay is-badasho kullii waxa weye noloshaadu waa inay nolo noqoto ku salaysan cilmigii iyo aqoontii aad baratay haddii aadan cilmiga ku camalfalin midhihiisi maadan helin wabitaali sida ilahay qur-an karimka inoogu sheegay tusaale xun buu ku tusaalaeyay dadka aqoonta leh haddana aan cilmigooda ku dhaqmaynin fa mathaluhu ka mathali ilkalbi bu allayih tabaarak wa tacalawaa ey oo kale ehaddii aad eridna cby

iyo qiimihiisu waa in lagu camal falo oo noloshaada wax ka badalo waxaa ka mid a aadaabta iyadaa in cilmiga markaad baranayso aad waxyaalaha kale kumashquulinaya aad iska dayso ood wakhtigaaga dhan geliso maxaa yeele markaad kulligai wada siiso wuxuu ku siiya baalayidhaahdaa e, niskiisa hadaad tulud siisana ka yar buu ku siinay kolba wakhtigaaad geliso ayaad ka goosan ood ka helaysaa marka in wakhti badan aad geliso markaad tahay cilmiga aad baranayso wakhtiyada aada firaaqada tahayna adaada uga faaiideysato waxaa ka mid a waxaa layidhahdo culuwlhimma inay himmadaadu sarreyso taargetkaagu inuu sareeyo ind meel sare inaad cilmiga ka gaadho qasadkaagu yahay oo meelo hoose aadan ku kaaftoomin waxaa ka mid a in atadaruj yani min siqaari ilcilmi ilaa kibaarihi in cilmiga markaad baranayso aada culumta yaryar ka bilowdo kutubta hoose ka bilowdo mukhtasaraadka mabsuutaadka iyo mutawalaadka aad si tadaruja si tartiib tartiiba inaad jiranjarada u fuusho oo aadan halmar ku boodin ayaa laga maarmaana midhahana aadan degdegsanino durba sheekh noqo aadanisdhihin durba magac yeelo durba digtoor noqo waa aafada maanta ina haysato weye waxweyn waxay keenysaa in aad wax la'aan noqoto waxaa ka mid a inuu ardaygu ka fogaado macaasida waxyaalaha dunuubta ah mxu aha ilaahay uusan raalliga kaa ahayn shubahaadkaiyo shahawaadka maxaa yeele ruuxu mar kasta oo waxyaalaha uu ku dhaco cilmigii uu baranayaybaa yaa saamaynay ku yeelanaysaa qalbigiibuu saamaynayaa cilmigaad baran lahayd baa barakadiisa lagaa qaadaya isaga laftiisii baad waayeysaa macaasidu aahaarteediiyo raadkay ku reebto ee biniaadamka naftiisa ayay ka mid tahay waxaa ka mid a cilmigu inuu ardayga baro aadaabta inuu baro inuu sheekhiisa ka edebsado oo macallinkiisa ka edabsado oo mxuu ahay saaxiibkiisa iyo ardayga wax la baranaya uu akhlaaq wanaagsan kula dhaqmo oo bulshada uu akhlaaq wanaagsan kula dhaqmo waxaa la doonaya inuu cilmigu aadaab kuu kordhiyo cilmigu haddii uu kaa keeno qacajac iyo muran iyo inaadun xooga saarto masaa'isha khilaafiga ah oo mxuu ahay dadka uun aad la muranto oo aad wax radidood wkliyat haddii uu cilmigaagu noqdo waa cilmi baraka la'aana waay saas daraadeed bay culimmadii salaku ridwaanulahi calayhim waxay kula telin jireen ardada ee culuumta masaaisha khilaafiga layidhaahdo marxalad danbay noqotaa oo ruuxu uu mutamakin yahay oo wixii kala saari karo oo wixii uu kala sooci karo oo kala shaandhayn karayo oo istidlaalaadka aimmada uu fahmi karayo marxaladan hore ee bilowga iyo marxalatu mutawasit markuu yaryahay iyo maraaxishaasi waxaa la doonayaa xataa waxay ku taliyaan fiqigoo kale markuu ardaygu baranayo inuu marka hore ku tafaquho madhab mucayan ah madhabka beledkiisa ka jiroo kaleeto inuu marka hore ku tafaquho oo aan khilaaf badan lahayn marka kadib uu fiqulmuqaaranka u gudbo oo masaa'isha muqaaranayntooda isgarabdhigooda adiladii istidlaalaadkii yacni waxweye bushintii iyo ishkaalaadkii marka waxweye haddii uu waayo dariiqa isaga ah oo dariiqu ka lumo ardayga waa wareeraa waana midamn waaad arkays arday ee aan naxwadii waxquban ka garanaynin oo musalaxii aa wa badan ka garanaynin oo usuuliqigi culmti waswabadan ka garanaynn haddana saiixbuhaari buiui burisaasanadkii ma yaqaano cilmigii mmusalaxa ee u adeegahay ma garanayo waxaad arks fiqiga wuuu arisanaa minhaajka iyo yn kutubtii m fiqigii yaro sareeyey isagoon kii hoose soo marin waa wareeraya marka waa wareeraya wax qumanoo xasiilo badanna qaadan maayo marka aadaabta noocaas oo kaleeta ama ha noqoto dariiqii cilmiga lagu baran lahaa ama markii cilmiga la barto iyo sidii muxuu ahay loo ilaalin lahayo oo uu kaaga muuqan lahaa aadaabtiisu ha noqoto waa qeybo ka mida uun iyo qodobo ka mida ee wakhtiga ayaa yar oo intaa ka badan aan saamaxaynin baan filayaae ilaahay tabaarak wa tacaala waxaan weydiisanaynaa إنو علم نافع إن السيوه سيد النبي قيلنا صلى الله عليه وسلم إلهي أوي دي سنشري اللهم إني أسألك علما نافعا علم نافعه هو نفع له وحي قبل دله ونلو شيء ذا الصامية ومحو أهاي آخرانة شناء أنكوك لا أدون كان أنكوك بادباده أيان الله كو ويدي سنة يا أي أيوه نبي قوله صلى الله عليه وسلم مركا إلهي بان سنة علم نافع إيا عمل صالحة بإلهي بان ويدي سنة إنه توفيق ذا إنه وافتشيه عبادات كينا يوحن إلهي قوله وانا إنه يأدون كينا انتبه ilaahai tabaarak wa tacaala inuu ka dhigo mid ku salaysan cilmigii ilaahay ka yimid ee rasuulkiisu ina dhexal siiyey sal lay wasalam ayaan allah weydiisanaynaa weydiisigaana waxaynu ku daraynaa dadaal baynu ku daraynaa inshaa allahu tacaala ma diideyso adigoo dhiganaya ee kuliyadda culum siyaasa ama dhiganaya kuliyadda syniska dhiganaya ama jukhraafiga dhiganaya ama taariikhda dhiganaya ama muxuu ahaaye culumta kombyuutarka dhiganaya haddana ma diidayso inaad ama caafimaadka dhiganayyo handasada dhiganaya ma diidaysa haddana muxuaay inaad barato culumtii shareecada oo diintii aad barato ood faqiih ku noqoto oo aad caalim ku noqoto isma diidayso keliya waxay u baahan tahay ruuxa dadaalkiisa iyo siduu wakhti u bixiyo iyo waxay ku xidhan tahay siduu jaanis u helo iyo siduu isagu isu xilqaamo iyo sida kolba ajandihiisa noloshu uu yahay bay ku xidhan tahay marar fara badan saas daraaddeed waxaad arkaysa rag dhakhaatiir ah haddana culimo ah

علومتي ديني أنا أتبرتان علومتي كلتي ما دي جي الدنيا <سؤال> ده نوحي أتكبرن كرتان أتكبرتان يا إما إن علوم تشرع من ميدون هذا تكون إنسان علوم تشرع دي الدين تي إن لكن هالنقنينا جاهل هالنقنينا هدي أتجاهل نقنا إنسان علوم تشرع ده جاهل هكذا نقنين هدي أنوحون أتجاهل كن نقنا إنسو الدنيا ده يا علوم تي إن كان كن نقطار أنت إن علوم تي إلهي سودي كي كوجو تلاقي oo aad ka jeedsato oo aad waxyaalo kale ku mashquusho kadibna markaad ilaahay u tagto tabaarak watacaala aada fashilanto oo ceebtaada loo tago mxu ahay bal adduunyadaba aad gebi dhaclayso oo haddaad siyaasad gashana jaahilbaa tahay haddii aad mxuu ahay dhakhtar tahayna waa dhakhtar jaahil wax badan ka qasan yahay haddaad tahay muxuu ahay khabiir iktisaadiya ama dhaqaalowaxbaa kaa qasan sidaas daraaddeed culumtaasi diintu ama cilmiga diintu waa asaas

iyo meelaha lagu bartulumtaacadaaa arinkaas hadduu sidaa ku sii socdo mxaa ka raimi ar bimi la raaraxim dadku waa wax jira wey runtii waayahan dambe ee dhallinyaradu inay goobihii diinta lagu baranayey ay ku yar yihiin hadday tahay culumtii ee xalaqaadka oo masaajidda ka socotay ama haddii ay tahay xataa culumta nidaamigaa wujeed m jaamacaadka iyo macaahidda sharciga iyo danaynteedii inay aad u yaraatay waa wax jira meel walbayna ka muuqataa arintaasi runtii waxay leedahay raad aad uxun bay reebi kartaa ama aaaar aad u liidata oo saamayn kuleh e mujtamaca iyo dadka iyo dhammaan dalkaba saamayn karta saamayntaana waa tii xadiiskii aan horey u sheegnay nabigeennu ku sheegay sala allahu calayhi waaali wasalam markii ummadan lala damacsan yahay halaag iyo baaba iyo fitan iyo inay muxuu ahaa lunto ewaxaa meesha ka baxa culimmadeedaa meesha ka baxa culimmadii diinta xambaarsanayd saxda ahayd markay meesha ka baxaan E, oo oh, no, e, la waayo dadkii diinta loogu noqonayey dadku waa dad muslimiin ah joogi maayaan kuwo aan marka aqoon iyo cilmi lahayn baa la aadayaa kuwaasina way luminayaan ilen iyagaa horay u lumae ummaddu inay lunto oo ay habowdo oo dariiqa ka lunto oo fitanku ku bataan oo ay burburto oo adduunkeedii seegto aakharadeedii iska badaaye ayaa mxuu ahaay ka dhalan kara e, yni daahirada noocaasa haddii aan la danaynin diintii la danaynin oo barashadeedii la danaynin oo dadkii xambaarsanaa iyo culimmadii aan laga reebin oo culimmadii dad muxuu ahaayey isdhaxla aynan noqonin oo ka sii geboobayee sii socdaayo yacni jiilkii bedelilahaa jenereethinkii beddeli lahaa uusan diyaar ahayn oo kuwaana kuwii beddeli lahaa aynan diyaar ahayn oo sidaasi wax isu dabayaalla aysan ahayn oo cilmigu dabar go'o halkaa waxaa ka dhalan karaya sida nebigu noo sheegay sal ley wasalm ummaddu in ay lunto hadday luntana way khasaari adunya aakharaba waxaa ka dhalanaya fitanku inay ku bataan waxaa ka dhalanaya shubahaadku inay ku bataan waxan hadda socdeed arkaysaane muxuu ahaayey burburkan iyo fitankan socda iyo dhiiggan daadanaya iyo waxyaalahan aad arkaysaan in badanoo ka mida wwaayslka aysaa aqoondaray salka ku haysaa ama diintii oon waxba laga garanaynin ama diintii oo si qalloocsan oo faham darraa inta loo qabsado markaasi wax lagu burburinaya oo lagu baabi'inaya asal u ah sidaas daraaddeed ummaddu markii ay cilmiga iyo barashadiisa ka jeedsato raadka ka dhalan kara wax weyaan adduun iyo aakharaba inay khasaarto maxaad kula talinaysaa ardada barta shareecada islaamka ama ha ka barteen ekulliyaadka jaamicadaha iyo macaahidda ama ha ka barteen masaajidda iyo xalaqaadka gaar ahaan kuwa bilowga ah ee culumta shareecada inay bilaabaan hadda ku cusub maxaad kula talinaysaa aa la khara waxaan kula talinayaa oo aan leeyahay ardadaas ee waxaan leeyahay hawsha aada haysaan ayaa waxay tahay hawsha ugu muhiimsan wax walba wax walbana ka muhiimsan hawshaa aad haysaan inaad ku far adeegtaan kana midha dhalisaan ood ka niib keentaan waxayna ka imaanaysaa marka horeba ay ka dhalanaysaa inaad isku kalsoontihiin waxaad baranaysaanna aad ku kalsoon tihiin ood ogtihiin in aad inta wax baranaysa uguna fiicantihiin uguna fadli badantihiin waa haddii cilmigaasi dee camalkiisii iyo kudhaqankiisii la helo sidoo kaleeto inaad ogaataan inaad ummaddan badbaadadeediiba idinku sabab inaad u noqotaan la doonayo inaad ogaataan barashada diinta iyo cilmiga sharciga barashadiisu in aysan arsaaq ilaahay kuu qoray baajinaynin bal wixii ilaahay kuu qoray adoo karaamo lahoo sharaf leh inaad helayso oo mxuu ahay ilaahay kugu siinayo علم أنى ماذا كوسينا يو هذي مجع تهاي هذي الدنيا كلا تهاي يضو أين الصحة إن الدنيا ده أديك قشطو كوجار عادس هذا نمع ذلك وحاصل واي ومحصلة إسك إيمان يسوي إلهي تبارك وتعالى تتك علم هذا أبو الشريف خاصة الروح هذو علم جيس كو عمل فليه ومدي سنة وجو أديك يو أو مدة كو أنفع يو روح هاسي روح كقيمة بدن أو كشرف بدن أدون كمتشرو وحي إلهي أقرأي الرزقنا إن بدن أو كم ذا oo adduunyada u go'day waaknlocanywaa ka nolol fiican yahay haddii xataa wixii ilaahay u qoray uu ku yaraado wuxuu kaashanayaa cilmiga ilaahay siiyey iimaankaas deganaanshaha xasilloonida qalbiga ma noqonayo dadkan staressku ku dhacay ee mxuu ahaaye isla hadlay ee waashay ee wareeray ee ma noqonayaan boqolaalbaad arkaysaa hanti milyaneera ah oo isdilahayo wareerayaad arkaysaa boqolaal baad arkaysaa aqoon-yahanna ah oo qar iska tuurayaad arkaysaa boqolaalbaad arkaysaa laakiin ruuxu markuu diin leeyahay oo aqoon leeyahay isagiina waa badbaadaya ummaddiisana waa badbaadinaya saas daraaddeed waxaanidin leeyahay dariiqa aad haysaan ku sugnaada kana mina dhaliya ee ogaadana inaad idinku ummadda u tihiin inshaa allahu tacaala aada badbaado u noqonaysaan waxaad haysaanna uuyahay ynishaqo iyo hawl lahayo midda ugu qaalisanayd midda kaleetana inaad ku tala gashaan ummaddiinna inaad badbaadisaan ood jahliga ka saartaan oo aqoondarada ka saartaan oo fitanka iyo masaa'ibta haysata siday uga badbaadi lahayd inaad ka qeyb qaadataan insha allahu tacaala cilmigaas io aqoontaa rabbi idinsiiyey taana ku talagala inshaa allahu tacaala ee allah tabaaraka wa tacaala wuxuu qur-aanka kariimka inoogu sheegay hal jago ayuu ammaanay jagooyinka kale adduunyada ee muxuaha biniaadamku jecelyo lagu dagaalamo jagooyinka dhammaantood معنويين ومو سيالين لكن هل شغل أي إلهي أدو أماني تبارك وتعالى وشغل الإمام في الدين إن أد نقطة إمام دينيد هجامية دينيد معلن خير كداتكو كدينيد و وناك الغر ودين تو مدة الصحة وسؤالها وجت شوابة ووحي خير كهر قادة إمام في الدين بل دان وأنا مرتبطة وجصر ريسة وإلهي أم بيدي سنة أكو أماني محو أهاي سيحان تيدان إلهي و أماري مركا مرتبضا إنا ديك ستان أود نقطان في الدين تاسا وحي تهي وحا دي آد قالي واه مركا إلهي نكاشدا دادالنا لا إمادا وقادنا إنا اللي دين كان نصيب بدنين واجبك إذا حلك إذن سارنا قدت إن شاء الله تعالى والسلام عليكم ورحمة الله شيخ سؤال شكل أو حوي يكون الضم سؤالها مباشر كع هذا خط كتوس كلا قاعد <applause> نجي السنة يو يا المشاركة ده كيف برنامج كان قالي قا الدين تلو فا فينا يا مع مع برشة تلو كردينا يو وحوي وحنا رجنا قابا تلو برتوا علمك الشرع قا <applause> مرك الله بربرجو قابا تلو <applause> برتوا علوم تمادي <applause> قا هنا يا دويرين ضد حضور يا يعني أما تشوغا أما إيمانا يا يعني ما لها شريعة هذا اللي هو برضه أرنكاس فرينتا أه كو أدن أه يا دو ديريسو أردا الصومالي محيط هاي ميدا كالا سؤاشا قيمتا كالا وقدم بين وها هذا ستوس أه قد كاغا داونا يا ما كاغا دا جيسانا يا أوليما يا أردو يا دات بدن أو مشاركينا في فيال iyo mujtamac aada u fara badan oo laga yaabo inay shanta qaardood oo adduunka u xodkaagu gaaro waxay tahay farinta u dambaysa ee aada u reebayso maanta ee aad kula dardaarmaysoaallaahukharawxu-aashani horta tii horay ku dhowdahay e muxuu ahaayey majaalista cilmiga iyo goobaha waxbarashada diiniga ah inay dadku ku yaraadaan muxuuahaayy ama masaajidda ha noqoto ama goobaha tacliinta nidaamiga ha noqoto e arintaasi su-aashii horey u dhowdahay jawaabtuna wax weeye waxaan leeyahay runtii baraarug baa jira waayihii hore ma aha ummaddu khayr badan baa jira oo diinta iyo mansiladeeda iyo martabadeeda waa lagu baraarugay waalid aad u fara badan ayaa jecel ilmahoodu inay diinta u bartaan qaar <går> badani waxay la jecel yihiin inay diinta keliya u, -uslama u, -uslama u -uslama bar bartaan qaar badani waxay la jecel yihiin inay maadadii iyo diinigiiba u bartaan way yaryihiin waalidiinta wax aan rabin in ilmuhu diinta u barto laakiin waxaa loo baahan yahay in loo diyaariyo qaabkii eilmahaasi iyo dayartu ay wax ku baran lahaayeen haddii ay rabaan inay labadii cilmba isla bartaan haddii ay rabtaan kan diinta keliya inay bartaan inla diyaariyo waa laga maarmaan oo ay helaan qaabkii iyo meeshii ay wax ka baran lahaayeen khayrkaasi waa jiraa waxoogaa waa iska jira runtii gaabisa marka loo fiiriyo culumta kale adduunyada dhankaasi waa muuqataa inaysan sidii la rabay ahayn oo dhanka kale loo badan ya dhanka adduunyada loo badan yahay laakiin taana tafsiirkeedu waxawey bini aadamkii ba wuxuu iska yahay khuliqa alinsaanu min cajal labada aakhara iyo adduunka ميت كان دك دجا هاي أيو مرو الدور بدا بين آدم كو أيو الدور تا مركا إن وأوحس كالطبيعي يو وح كهر مغضا عندك دكوا جرال لو وح كهر مغضا أم بقلب في ريا لكن وح إلهي فضل تبارك وتعالى دتك الدين تبرتي حتى الدنيا هان مركا اللي يداه كسيدي هرم معها وذات كي دور سنتري معها وذات كي مسكين كاي شدتك استاجي شري معها wadaadkii ee gacanta hooseeyey ee gacanta wax loogu shubahayey maaha ruuxa aqoonta diineed leh waa ruux karaamo laho mujtamaca sharaf ku leh waa ruux hoggaankii mujtamaca qaybka ah waa ruux dhaqaalaha samayntiisii iyo sharikaadkii qaybka ah waa ruux taladii dalka qayb ka ah yacni w waa ruux magac iyo sharaf ku leh haddii uu muxuu ahaay dadka kale la joogana inuu magac iyo sharaf la dheeryahay mooyaane aan ka hoosaynin اشبدلوين الله وين بعد عايق فرتك السنة قدم بيسي إسبد الله داس وحوي وارنتي وحوي ووحيله تبارك تعالى لو جمع هاد عريه وحيبقى هانتها هولاها سيم ارنتها املسيه حوتشيو وحليها هاي كل ضلبة العلم جيدات الدين تبرانا ياي وحشران لكن عقبات بس كشرة وحشرة اري ما فربضان ارنتي لقى جرابي كريه وظروف فربضان باينة هايسته لكن إن شاء الله تعالى Bref.. خير كواشرة waxaan leeyahay un insha allahu tacaala hala sii xoojiyo dadka kale ee culumta maadiga baranaya ee doonaya inay mxuuahaaye aqoonyahan noqdaann waxaan leeyahay waxa ugu horeeya ee la doonaya inaad ka bilowdaan waxay tahay inaad barataan qaabkii ilahay aad u caabudi lahaydeen dalabu lcilmi fariidatun calaa kuli muslim muslim kasta waajibbay ku tahay inuu cilmiga shareecada wax ka barto mid intii waajibka ahaydee farducaynka ahaa ka barta oo kulli kuwada waajiba iyo mid siyaado sii raadiya ubaynau qaybsami mooye ma jirta waxlayidhad ruux waxaa jira loo ogolyahay inuu jaahilnimo isaga noolaado o dhakhtar noqdo inuu injineer noqdo jaahil iska ahaado oo muslim haddana ah maya arintaa iyadaa sax ma aha qodobka igu dambeeye doona insha allautacaala inaan dardaarankayga kaga baxo waxweyaan guud ahaanba waxaanidindardaarmaya intay dhegaysanaysaba ila cabsidiisa tabaarak wa tacaala يا إني نكرم شجنو إن جود الشدة إلى حق سان جودنا إنه تبارك وتعالى يدا واحد هاي طريق كلية الدنيا أقرب اللجوبة بعده روح اللي كفو جادي والدين إلهي كفو جادي وحيالك لك كدور تي ليباني مايو الدنيا آخرتون الليباني مايو نلاشي سنة خسارة كود ضمبين سيد القرآن كون شجعي سيد دولة ليال إلهي أي نكبقنا حقوق دي سنة أي diinta barashadeeda halagu dadaalo ayadaa waxay tahay dariiqa mx aa khasaaraha lagaga badbaada dunya akhraba waxaan idin dardaarmaya meel kastood joogtaanba inaad ku dadaashaan midnimada maxaa yeelay markii qur-aanku ka waramay tawxiidka iyo xaqa ilaahay oo inoo cibaadada loo keli yeelaa waxaa lagu xijiye midnimada iyo ummaddu inay mid ahaato o dad walaaloa noqdaan oo cadaawaadka mxu aha laga fogaado oo uu nebigu ku tilmaamay sa l hylxaaliqa isnacaybka iyo cadaawadu way xiirtaabuu nebigr sal l wsalam diint dadkay xiirtaa dadka diintooday xiirtaa sida ay sakiintu uxiirto timaha u xiirtoo kale saasay diintu u xiiraysaa marka walaalnimadii midnimadii wadajirkii dad walaalo ah oo isku dad ah oo isku dal ah oo isku deegaanah oo isku luqad ah oo muxuu ahaay wax fawaariqah oo hadda kala geysa aynan jirin baynu nahay midnimada halagu dadaalo eqabyaaladda ha layska ilaaliyo dhibkaa iyo aad aragtaan iyo meeshaa ina dhigtay oo keyrkeen inaga reebtay qabyaalada halala wada dagaalamo khaasatan dadka mutacalimiinta ee aqoonyahanka diinta iyo qeybta kaleba qabyaalada halala dagaalamo qaybsanaanta ha lala dagaalamo ummaddan lasii kala wadee lasii kala qaybinaya yani waxwey meel ha laga istaago midnimada halagu dadaalo insha allahu tacaala munkaraadka iyo waxyaalaha dhacaya ee ilaahay uusan jeclayn iyagana ka hortagooda ha lagu dadaalo ummadda khayrka haloogu yeedho maxaa <muchayla> yeelay munkarku mar kasta uu mujtamaca dhexdiisa ku faafo halaag baa soo socda waxaa soo socda musiibo aan la garanaynin qaabkay u dhici doonto waxyaalaha aan la yaabay waxaa ka mid a waxaan wocha maqlay deegaamadaa soomaalidu ay degto markii wuxoogaa nabadgelyeya xasilloonitiba adaba fisqigiiyo fasaadkaa bata yacani waxa wiilashayo gabdhaha iyo isqaawinta iyo xumaanta iyo khamrada iyo, iyo fasaadkaa bata markaasaa ilaahay wuxuu keenaa musiibo tii hore ka duwan tii hore lala qabsaday tu ka yara duwanoo la fahmi karinba haddana yimaada marka maxaa la doonayaa markii ilaahay deganaansho keeno xasilooni keeno nabadgelyadu isbadasho wogaa ynlayaro maratay qabowsado waxaa la raba alxamdulla inlayidhahdo in la shukriyo in ummada munkaraadka laga qabto in fasaadka lagaiska qabto hadii kale sidii nabig kusheegay sal ly sl doontu waa inala wadadegaysa yani nabadgelyada xasiloonida barwaaqada نعمة واحد الله يستيقظك كرده يا إيوه دون الله وده سارية يا سيد النبي صلى الله عليه وسلم دون تا هدانا إلى شنين وضدك دوليلين يا جا إلى لين بدك يجلس هدي بدك جشنا يعني واحد ويا يعني هلكوا جميعا كل وإسلام هلك سمينا وإسلام بابا إنه وأنا تن ما أنت هنا هاي ستة إني إني بضعها مرانا وكوبا بقى وويلي يا جبران ومارتي أي أي محو أهاي تهريبان intii dalalkii ku hadhay in muxuu ahay nolol adag iyo kharbudaad iyo burbur iyo qaraxyo iyo rafaad iyo inaynu ku noolaanno waxaasoo dhan waxaa keenaya wax weeyaan wax kale ma aha masaa'ib bambaanooyin aasan oo masaa'ib iyo dunuub la galay ah ayaa midba maalin qarxaysaa towbad ha loola yimaado marka ilahi a loo soo noqdo khaladkii ha la saxo ilaahi a la raalli geliyo dadka waxyaalaha wada ha la waaniyo ha loo naseexeeyo maslaxada iyo wanaagga dalkiiyo dadkana halaga taliyo oo dhanka wanaagga ummadda ha loogu yeedho inshaa allahu tacaala dadaalka ha la geliyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba ragga ee barnaamijka daadihinaya iyo dhammaan walaalaha ey dhegaysanayaba waad mahadsantihiin mar kale ilaahayna tabaarak w tacala haidin barakeeyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wbarakaatu

داد هذا العلم بدن أو علمك الشريعة هذا يجو عن أونلاين سوق الجلوك لقاب فين كرام لقوق عن كرو إلو سوا شيخ علمي هي شيخ ورونتي ولا بدن أيوه هي عندك تجامي عدو كلية دار ماركت مع ملاش وكبدي الله خيرا أنت تنشقون القدس جوتني سلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومدد الله بحياتك مع العلم والسلام عليكم ورحمة الله. الحمد